إن كبدن 10 قف أيها كل انتين دقال بيلاد ورما الموت كسعودة دقمدة دينسور أقوم الكباي وحان إسو تري إذان تلو جيدري مسؤولين تسرع إمامك كونفور قلبات يكوة دقمدة دقال كون نحي لما بيلاد أولا لأه أيها صوابي لمشاهد بدن أولا ليراه يدو الوقود الجرو بالبركيسان أو رمضان وليو مالمي وغيمها بدنا إيو طبان كتنبه دادك دقال لما أيها إسكوها أيها آنو ينقبيل يسوه كله أودنا عمامك دقمدة لكن وعطا عدي لصورنا في براها برشيدة القبة هي عد لشاقي إنو يهي كسيمها مدحينها مامونك كونفور قلبات تيدوه كلانا كسيمها قدوميها بارمانك إيو قدومي كحيون كواد إي بارمانك مامونك كونفور قلبات عد كان وحبا هي ضد كجران سياسيين يضل يرو براها برشيدة استعمالة كواس او هي بهان كسو جيدة لنعيكا مدى بيلا عالكا سكودة قالاميا وحاي شاقين إن قدوميها بارمانك مامونك كونفور قلبات تيدوه كلانا كسيمها مدحينها مامونك كاسي إنو هورينا يا أولاد ما دام وكسو جدا إن عكمل اللواط بيروت وهالك هسيكون دجال لمي عد كان إنك استوى إنن هين عدين تلو يا قدومية حدنا وحى وشيء يا إن ضد كديجان كقاب كم إذا جارهن إن عيد دجال لمي بير كم إذا أيوب باقي يا إن أي مجال سود دجان أود عيدا أي شان يمد دجان ما دام جنسور كويرهين عكلا إذا عد كان سلو شيء يا إن مامل كقبل كباي جارهن مجال باي دبر لقى مامل جنسور awoodi maamulka iyo fursado muhiim ah oo maamul oo go'aan siyaasi lagu gaari karana ay hadda ay heystaan beel ahaan siyaasada darteen ay muujiyeen dadaal dagaalka ay galaan diisorna ay degaan dad kala duwan oo la xareen waxay noo sheegeen codkan uu yahay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka maxamed nuur maxamed macallin laakiin in ciis xirir aan la sameeyin wali ma aanan helin xubno kale oo isla koonfur galbeed ka mid ah oo la xareen in kood waxay sheegeen inaysan hubin inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed malaha gudoomiyaha baarlamaan tan iyo wixii ka dambeeyay markii gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi axmed fiqi loo doortay inuu noqdo xubin ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wixii markaasi ka dambeeyayna isaga ayaa ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee koonfur galbeed maxamed nuur maxamed mucallim haddana waa kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed haddaba nala dhageyso qayb ka mid ah codkan la sheegay inuu yahay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed aanu gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada maxamed nuur maxamed mucallim oo uga hadlayo xaaladda koonfur galbeed gaar ahaan diinsoor dagaal ka socda laguna sheegay inuu ku dhiirigelinayo beeshiisa isagoo u ballan qaadayo inay haystaan taageero maamul iyo mid siyaasadeedba laakiin ay muhiim tahay in magaalada ay soo degaan dabarra geeka may waan xeer geedin madoonaana dabarra geeka jaana sakaysana degmada seeto galantaana ka jarsta may waan galantaan ay ku banay una sidaana geek may haysanen lama jaana sa haysan madun geelan leena jaana ska samay eta hata marka ku waan may waan jinsoor un may waan sama ka hada jarna han maamulana nin dhisay jinsoor geek bay waan bay dhawil ko kuma waa bay dhaw madal ko kuma may waan siin sana ka walda kor may waan diin soor may waan oo ku sheegay bay dhaweeyaal sid may weela sana xilay wadaar ma diyaatin diin soor hadega diin soor hadega yaasin laan waan hal hadegoy diin soor yaak sheed un may ka degna ma fadin ka wiin diin soor un ka degna yaak sheed laare yaak sheed ma diyaata yaak sheed magaalada geesiga ka taal ila burunburka ila tun on may fadaane burunburka sada korna may fadaane dhatun ila may hayto iraayn gurbaan ila tun beeroon buuloh mooyto degi jareen dabaraaga degi jareen meer wal ku saari ka guureen ma degan madun una a hadda sab hadan isku furanno ay waan lanki banu bakataba may waan yaashi leh jirme maay ميركل مسورنو كيد جانا سكون كفاي ديسا هيدو يو دار مدياتين ماي واهن دبر دتين مكجرا اول ماي واهن دتانا بولو هموتو خدح جرتي بولو اي مال كوساري كيد الا بندوب الا بس ايراين قربان دغمر دتون ركونو نولاي دغنا اي ني دح جرما وني دح جرما له وان ون نوساري به ciid may weelan sana magaalada tan ay may waan magaalada tan aan soo koynay magaalada tan ay hal saabuwe aan soo koynay magaalada doogay dhigisada doogan walaas intaree dhigisada
magaalada intan ahay buu hala buu ila burumburkii dhatun ila bandhub dhul kun amon degno fadan di soor may waan la taan may dabara dhan hangalne khodaay cid ay waan hala buu magaalada intan ah dabara may waan hoosan ka saasama ba dabare geey mariidi mujiuna wani isin kiwin ha geey ki mariidi dabara xarqanga sidintii saada jartay walsaka guuri asaka guuri geeladi saka guuri ay kala saka guuri kor ya bartun qarqan aad degnaa jere anta mandhuub mandhuub aad hada la sheego ay dawri degnaa jere Soomaaliya waxa aad ugu badan dagaalada colaada qabaailka ah amaba dagaalada u dhaxay dadka walaalaha ah ee magaalooyin iyo gobolada wada dega aad ayuu ugu badan tahay dhinaca koonfurta waliba dad badan ayaana u dhinta toddobaadkii ama maalintii aanu iyo qabiil ayaana si xoolo uga jira gobolada koonfurta dalka dad badan oo siyaasiina ayaa waliba lagu eedeenayay inay macaash lacageed iyo kuraas ama dana deegaanba ay ka raadinayaan dagaalka qabaailka oo abaabulayaan laakiin waa markii ugu horeysay in la baahiyo cod lagu sheegayo inuu yahay mas-uul ugu sarreeya maamulka jira dalka waa gaar ahaan koonfur galbeede oo beeshiisa ugu baaqay inay laayaan ama inuu ku duulaan beel kale inkastoo isaga aanan dhinaciisa wax wara ka haynin cadeen buuxdana warkaan loo hayn laakiin dad ila wareedi ah oo qaarkood ee maamulka koonfur galbeed ay ka mid yihiin oo xilal ka hayaan iyo dad kale oo dhalinyarada deegaanka ah ayaa saacadii lasoo dhaafay codka ku baahiya baraha bulshada diinsoor waxay wararka kusoo kordha waxaan idinku soo gudbi doonaa wararkeena dambe insha allah laakiin maanta ayuu dhacay dagaalkii ugu qaraara welina xiisada ayaa taagan ciidamada koonfur galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka soomaaliya oo halkaasi ku sugan iyo xataa kuwa atmisna kuma aysan guulaysan inay kala dhexgalaan labadii beel halkaasi ku dagaalamay waxa warrar kusoo kordha waxaan idinku soo gudbi doonaa wararkeena dambe insha allah.